صندوق سنفرك يا مدحتوية الصومالي الآن أيام ما أنت تضيق دراه كارسي محابيسة كجير تجيل كبورة ما عسبتال كاتسي بيدة أيام مقالة بورة ما يتدخلون نول حنون كيجاي فيه يكون نول مقالة بورة ما يحافظها يكون نول يهين داد كدن يرتيه كبترسين مقالة بورة ما قيم أنت تضيق دان أيام واحد قوبجو كاها قدوم يكو حيقانك قبل كاوضل عبد النور سوغال يسكو دواه وسارة الدين تايا وقافة قبل كاوضل شيخ حامد نديف أحمد يسكدوها صندوق السنفالكا اي مدحتويدا اي قبلكا اوضل ايان علي عمر قيبنتا ديقدان اي او حادل كتشي دي مسؤولين تاي كمديهين يسكدوها الدين تاي وقافتا اي قبلكا اوضل الشيخ عامل نظيف احمد يسكدوها صندوق السنفالكا اي مدحتويدا اي قبلكا اوضل ايان علي عمر وحانا اي حسينينا اي ديقدان اي كتمد دالكا سعودي عريب اسلامر كان اي كوري جيسي صندوق مدحتويدا وسارد الدين تاي وقافتا اي الصومالي الان kan waxa weeyaan samafalkani ay ka yimid xafiiska ee madaxtooyada ayaana ay ka tahay wakiil saaguna goobjoog gudoomiye ka yahay anagu wasaarad ahaan aanu ka nahay goobjoog waxaas inay baxeen kulli aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqnaa oo ilaahay leeyahay Allah ka jisaasiyo cidda soo gaarsiisay oo xafiiska samafalku ugu horeeyo ayata gobolka waxaan intii ugu horeysay la siiyey jeelka sidoo ayaanba isku diwaaya cadaysay insha allah inta kale waan rajaynayna inaan kii wada gaarsiino waxaanu qaybinaynaa maxay ahayd ina maryo dad guudheedkaasoo looga yimid xafiiska samafalka madaxtooyada waxaanu ku qaybinaynaa gudoomiyaha gobolka madha saabka gobolka cabdinuur sugaal diintii awqaafta sheekh xaamud marka waxaan ugu talagalnay dharka inaanu sino dadka idbska dadkan xanuunka la nool jf idiska yaan iyagana siinay cisbitaalka tv da waan siinaynaa caruurta agoomaha waan siinaynaa handicaptana waan u geynaynaa wixii ugu horreeyaanu bixinna saaka waxaanu tooshinay 1 bidood jeelka ayaanu siinay marka wixii kale faahfaahina marka dambe insha allah bismillaahi kariim waxa iyaguna ka mahadceliyay deeqda dharka ah meelaha la gaarsiiyay ee ka mid ah buurama salaam waxa weeyaan xafiiska deeqda ee gobolka cawl waxay noo keentay dad farbadan taasoo ka kooban shaarar saraawiin iraaxado suurad waana ku doonay dadka reer shaqsiyaanada aad ba ugu faraxsan yihiin waxaana leenahay goobta sheekh awqaab waxaan maanta halka ku cadaynaa inaynu soo gaadhay deeqdii kaalmada ahayd aynu soo gaadhsiiyeen gudiga samafalka ama hay'adan xafiiska samafalku waxaan markaa leenahay waan ugu mahadnaqaynaa waxaan sii ka codsanaynaa maanta ayaan noo hore haba yaraataa maafanatay waxna soo gaadhay in qaybaha dambe waxyaabaha dambe in dad naxariis leh nagu soo eego aad la noo xasuusnaado ayaan ku adkeynay waxaan dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dabada marwo ee madaxweynaha waa markii labaad ee mucaawama sidan oo kale aan u teenay ku oole oo agoonta wax u taraysa waxaa la ilaahay miisaanka xasanaadka intii uu keentay iyo intii soo xasuusatay ilaahay ka abaal mariyo gaar ahaan gobolkayaga oo ayaan iyo cabdi uur sugaal ay noo dadaaleen baahidoodana ay ogyihiin mar kastana ay arkayaan waxaan ugu mahadcelinayaa salaanta islaamka sidoo kalena waxaa halkaas iyaguna hadal mahadcelin ah ka jeediyey taliyaha ciidanka suluubta ee gobolka awdal siciid caynaan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka awdal cabdinuur sugaal waxaana ka mahad ceshayeen deeqdan dharka ah ee ay soo gaadhsiisay sanduuqa madaxtooyada ee somalilan gobolka awdal anigu oo ah taliyaha xabsiga gobolka awdal waxaan halkan mahadnaq ugu celinayaa xafiiska samafalka madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan ay wakiil ka yihiin isuduwaha gobolka ee mucaawimaadka madaxtooyada ayaan cali cumar mana saabka gobolka awdal isuduwaha diintii awqaafta sheekh xaamud yaan mahad aad iyo aad weyn u celinayaa baahida ay u qabaan waxaana ka gudoomay 15 bidoodood oo huu dheyra oon u geenayo maxaabiista ku xidhan jeelka ana aad iyo aad loogu baahan yihiin kuwaasoo ka kooban duraaxado shaarar funaanado saraawiil aadna ugu baahan yihiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leahay ilaahay ajar iyo xasanaad intaa ka wanaag naga siiyo waxaan u qaybinaynaa idbska ay ka mid tahay hayayaabo saraxood tuqaato orgaab meelahaas ka mid yihiin baan qaybna sheekh awqaab sheekh cismaan markayna si fiican u gaarsiino ayaan rajaynaynaa baabuurkii baana ku rarayna hashim sheekh cumar good somali sad tv boorama